magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu soo bandhigay carwada 4-aad Hargeysa Boog Fere. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwadan maanta. Madashan ay shirkadda Dahabshiil ay ku soo bandhigaysaa adeegyada kala duwan ee bulshada u fidiyaan. Waxaa warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil iyo sida ay Dahabshiil Group ummadda Soomaalida u garab taagan yihiin. Deris wanaagu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabaddu sii kordhiyaa, dadku sii baraa, shaqo abuurku sii kordhiyaa, waayo wadamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way daraynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin darisnimada aynu ka shaqayno waayo danteenna ay noogu jirtaa dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaanu xafladaha noocan ah ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka oo dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ka dhaceen in dhammaantooda aanu shirkad ahaan caawino. Daawnahay Dahabshiil iyo gruubka kambaniyadaba aad baan ugu faraxsanahay. Hello, I'll try to speak English. My English is not that very well. I'm so happy that I am part of you and to join you in this event. The theme that has been chosen, neighborhood, I agree with you, Ambassador. All the rains and all the environment we all share, some of the waters that come to Somaliland come from all the way from Ethiopia, the highlands, and vice versa. So I share with you 100% the way you explain that we are all one people under the world. We all share same thing. We all want good environment. We all want peaceful environment. We all want good job. We want business environment to be together. And we all want to be coexistence. And the theme that's been promoted here, it's a welcome, I'm sure, for all over the regions. I support this initiative, and I have been very supporting Hargeysa Cultural Center for a very long time, including Somali Week, because it brings people together, all over Somali-speaking area, and I'm so happy that other part of the world, people are coming to this region now to find out the beauty of our country, the beauty of our culture, and the peaceful that we have here. And I hope when you go back, you will remember the welcome that you have received while you have been here. Dahabshiil support this initiative because it brings people together, and we will continue support this kind of initiative wherever it is, as long as it's promoting peace and culture and of course trade and business and job creation, which is our day job. Fladal maanta ee ah darisnimadu qiimaha ay leedahay, waayo darisnimadu waa ta nabadda keenta, waa ta dhaqaalaha sii fidisa, waa ta ay dadku isbartaan. Aad baan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii xafladda soo qabanqaabiyey, dadkii kasoo qayb qaatay, rag iyo dumarba. Aad baan ugu faraxsanahay anagu shirkad ahaanna inaanu 13 sannadood ama 14 sannadood ee ay socotay in shirkadda Dahabshiil ay qayb ka soo qaadatay taageeradeeda, iyadoo Somali Week oo UK ku taalla ama toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo UK isna ka dhacay baa la odhan karaa 20 sano muddo gaadhaysa aanu ka qayb qaadanaynay. Waxaasoo dhan waxaan u aragnaa afkeenna, dhaqankeenna, diinteenna haddaynaan kordhino sii fidin in dhaawac gaari karayo. Wallaahi waxaa muujinaysaa barwaaqada waddankeenna, gobolladeennu ay horumar samaynayaan, waayo annaga waxaa noo dana wixii ummadda u dana haddaanu Dahabshiil nahay. Markay ummaddu dhaqaalaheedu korodho, markay nabaddeedu korodho, markay dhaqankeedu korodho, ayaanu sii korodhnaa Ilaahay mahadii. Waanu ku faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanno xafladaha dhammaan gobolka oo dhan. Hargeysa maaha midda jigjiga, midda Jabuuti,
مدى قروي مدى مقدشو مدى قارسا مدى نيروبي ميشي كبعي سبا هذا من هيدا أبشيل لما شعب الصومالي ميلي جوغا.